مانتا يو أوبلان ساي غلاها وبارلمانكا بنتلان حيرك دور شوينكا وأنو كوهيني شرية تونكي بشالا قبل إلا هدا ومانتا نوبلان ساين كودي غارة كوبي تون حمضة وأنو غدومية كاهي كدب كدو يحيرك غرال كيسي غاما صوصارني مركي أنو سنمي وأنو حيركي أنو صوديا markii aan la wadaagnay gudoonka baarlamaanka gudoonku iyagoon wax jawaab ah nasiin waxay ku jawaabeen gudigii waa kala laabanay kalsoonida aanu xeerka ugu dhiibnay ma garanayo waxa geensadeen aad baan uga xunnahay gudigooda baarlamaanku kamid yahay xubnaha gudoonku waa xubnaha anaga naga mid oo aanu u dirsanay inay shirka noo hagaan awood gaar ah ma leh sida qaalibka ah xukuumadaha حكومة هجانكا حكومة ساعة مجاعبة لكن برلمانكو وحكوش غيان حبنا شرقدونكو حكوش غيان وحب برلمان ويلو هيدون يان كدي مركي أنو أريد ألو ذاقني سان بلان طاية هيدا ربنا يان برلمان كأريد أنو سو شيدين تو أجد بينه تلو ينكر أي قيب كل هايان شرقدونكو واحد يدين إن الشركي أجد بيان سو شيدين تيدي كدي من فسح عن الإسلوغين بين كل قط قان سدين waxayaan shirku waaxidan yahay ilaa iyo xadda iyagoo diidan taladii aanu ka soo jeedinay gudiga ee gaarka ah xeerkii doorashooyinka ee aanu muddo ku sameeyay 15kii bisha ilaa maanta aanu gacanta ku haynay taladaydu ay ku saleysan tahay maslaxada Puntland talooyinkii shacabka nooga yimi talooyinkii culimada nooga yimi marxaladda aynu hadda ku jirnay amni darro iyo shakiga iyo khilaafaadka siyaasiga ah taladii aanu islaheen waa laga badbaadayaa oo ujeedka iyagu ahaa Puntland nabad ah is-ogol doorasho heshiis lagu yahay natiijadeeduna la wada aqbalo sida ay u dhici lahayd waxaa warqada akhriyaya oo hadda gacanta ku haya saaxiibkii Cabdiraxmaan intaas aanu saaki dadka la wadaagana waxaan ku darayaa baarlamaanka Puntland wuxuu wakiil ka yahay shacabka reer Puntland in lagu suureeyo meel nabadgelyada darada shacabka lagaga shaqeeyo aad baan uga xunnahay waxna qabtana maaha dareenka shacabka Puntland nabadgelyadooda xasiloonidooda dowladnimadooda iyada aan Puntland wax dhibaato ka dhicin dadka walwalaya cid kasta oo walwal guud qabta ama qurbajoog ahaato ama dadka shacabka ahaatee baarlamaanka Puntland wuxuu taagan yahay nabadda iyo xasiloonida iyo jiritaanka dowladnimada Puntland waxaanu u taagnaan doonaa oo dadka aanu kala hadlanaa ilaali qixina soo laabtaan cid dadka cabsi gelinayaan ay ka daayaan cabsi gelinta wax shacabka nabadgelyadiisa dhibaato ku noqonaya iyo wax khilaaf siyaasadeed oo xal u baahan si uu hurinaya annaga gacantayada ka soo bixi maayo idinka golaha iska leh waxaan rabnaa dadku inay golaha ka caarin oo ka qixin lagu bajine golahoodii dareenkooda ku shaqeynayaan inuu yahay baa la wadaagnaa.